ciidamada militariga ee Soomaaliland ayaa amar lagu siiyay inay duulaan iyo weeraro aan damaad lahayn ku kala bixiyaan. Soodimaha Soomaaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyay ay isu diyaarinayeen inay soo xiraan wanta magaalada Laascaanood oo hayn waayay guushii 25-kii bisha 8-aad ayaa iyaguna maalmihii ugu dambeeyay waxa ay ciidan u diyaarsanayeen inay la wareegaan magaalada Burco iyo sida oo kale soodinta ay sheeganayaan. Beesha bariga Burco oo ay si weyn uga taxadirayeen 8 bilood ee ugu dambeeyayna gacan ayaa kaga dhacday. Taasina waxa ay sababtay inay fashilanto siyaasadii duurmaaxa ahayd ee duubabka bariga Sool ay ku soo caana maaleen. Xubin militari oo ka soo baxay taliska ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay warbaahinta xuquuqal heshay ayaynu ku soo koobaynaa warbixinteena. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland tan iyo 25-kii bisha wax hawlgal ah oo ka dhan ah huwanta may qaadin. Sababta oo ahayd 3 bilood oo isdiyaarin ah oo ay soo jeediyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aqoonna u leh sida looga gacan sarreeyo jabhadaha mayalka adag sida tan Laascaanood waqtigan xaadirka ah gacanta ku haysa. ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dugsiyada tababarka waqtigan xaadirka ah waxa ka soo baxaya. In ka badan sida ila wareediyadani ay sheegayaan 10,000 oo askari oo u diyaarsan inay furimaha tagaan kuwaasi oo difaac ah calanka tawxiidka leh iyo isu diyaarinaya soohdinta Soomaaliland. iyadoo abaabulka xooggani socdo huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaaba sugi kari weyday. duulaamada loo diyaarinayo ee dardarta leh kuwaasi oo ciidanka Soomaaliland uu gacanta ku hayo. waxaana ay xijin waayeen guushii lama filaanka ahayd ee 25-kii bisha 8-aad 2023 ay gacanta ku dhigeen. iyaga oo daantaasi iyo duulaamo kala duwan ka bilaabay deegaamo hoos yimaada gobolka Sool iyo Togdheer. waxaana ay fashiliyeen siyaasadii ay ku soo caana maareen garaadada bariga Sool taasi oo ahayd shacabka Soomaaliland in la kala qaybiyo. maadaama oo haddii ay midoobaan ay guuleysanayaan lana wareegayaan inta soohdintoodu ay tahay. ciidanka isku dhafan ee huwanta loo yaqaano kaasi oo isugu jira qabiilo kala duwan oo ka tirsan beesha Daaro ayaa gubay tuulooyin ku yaala gobolka Sool sida oo kalena dad maata ah ayay waxyeelo baahsan u geysteen. halkaasina waxa ka qarxay colaad labada beelood ee ood wadaagta u dhaxaysa taasi oo waqtigan xaadirka ah iyaduna faraxa ka baxday oo aanay xakamayn karin garaadada magaalada Laascaanood. ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo isdiyaarintoodii iyagana ay u dhammaatay ayaa waxay gaadhay xilligii lagu amri lahaa. hawlgallo aan dhammaad lahayn oo ay Soomaaliland isu diyaarinaysay 3 bilood ee ugu dambeysay taasi oo ay ku qalabaynaysay ciidankeeda saalad casriya sida oo kalena tababaradii ugu dambeysay la siinayay. duulaankan ciidanka Soomaaliland uu qorsheynayay inta muddada ah oo la dejiyay qorshihii lagu geli lahaa iyo kii uu ku dhammaan lahaaba ayaa waxa ka qayb qaadanaya saanad cusub oo aanay huwantu waqtigan xaadirka ah filaynin. waana sababta ay u sugi kari waayeen inay difaacdaan magaalada Laascaanood oo keliya oo u haybsanayaan deegaamo cusub inay la wareegaan. tanina waxay ka dambaysaa maamulka ay doonayeen muddooyinkii ugu dambeysayba inay sameeyaan oo aanay haysan deegaamadii ay ka samayn lahaayeen dad reer Soomaaliland ahina degan yahay. iyagoo aan haysan awoodii ay kula wareegi lahaayeen deegaamadaasi maadaama oo ay muddo 8 bilood ah magaalada Laascaanood keliya difaacanayeen. taliska ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo amarada ah iyo tallaabooyinka uu qaadayo xogtooda aad loo adkeeyey ayaa warbaahinta xuquuqal waxa ay ogaatay in ciidanka Soomaaliland waqtigan xaadirka ah isu diyaarinayo hawlgal adag kuwaasi oo maalmaha soo socda ku kala bixinayo magaalada Laascaanood iyo soohdimaha Soomaaliland.